وزارة قرشين تمالقش يجي هرمرين تنقالها اي حكومة دا فدرالك صوماليا ايا ماان تمقالة مقدشكو قبطي دهفوركا صندوق وذجيركا اه اي صوماليا كاسي او سينيا الدولد دا حب لغوهو بين ايو اسلامركا سينا سيتوس اه اولجان قادي كرا قرشياش هرتبين تاوله قرنك صوماليا دا حوجين تا لهانشيها قرنك اي كالمدا هرمرين تا اي عالميقا iyo in si wadajir ah mudnaan loo siiyo isku dubaridka isticmaalka qeyraadka sida ugu wanaagsan sanduuqa wadajirka ah ee Soomaaliya waa halka ay ku soo xaron doonaan kalmada horumarinta ee Soomaaliya lagu talagalay waxaana iska kaashanaya Soomaaliya qaramada midoobay iyo saaxiibada caalamiga ah kulanka waxa ka soo qayb galay xubno ka socda beesha caalamka wasiirka ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka iyo marti sharaf kale ugu horeyntii waxa kulanka ka hadlay oo ujeedkiisa ka warbixiyay wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Beenabeene halkan ku launch gareen ku dah furnay sanduuqa wadajirka ee Soomaaliya oo ah sanduuq dhaqaale oo ka dhaxeeyo UN ka ama qaramada midoobay iyo dawladda Soomaaliya walaa sanduuqan dhaqaaliisa waxa loogu talagalay dhaqaale ama sanduuq arrimaha horumarka looga shaqeynayo oo dawladda Soomaaliya ama UN ka ama qaramada midoobay ay ka fureen 2014kii abaar buu soo jiray laakiin maadaama dhowr sanado uu soo jiray sidoo u shaqeynayo iyo sidoo u gudanayo howlihii loo xil saaray fankaas loo suubiyay ama ba sanduuqaas horumarineed loo abuuray sidii la rabay maysan ahayn dawladdan dan qaran hadda markii timid xukuumadda dan qaran markii timid waxay kamid ahayd doodihii adadka meelihii aan ka galnay oo aan isku la xisaabtamayne in sanduuqaas ujeedooyinkiisa oo waafaqo qorshaha horumarinta qaranka oo qaabka loo go'aaminayo iyo taladana dawladda hoggaanka ay lahaato wada hadal dheer oo qaatay ilaa iyo 5 bil 6 bil maanta isbuucii hore waxaan soo gabagabeeyay in maanta la launch gareeyo oo dahfurkiisa la suubiyo ayadoo la isku raacay in waxyaabihii hore ka khaldameen la saxo haddana ma taqaana loo jiheeyo qaab ee hoggaanka dawladda iska leedahay hoggaanka iyo maamulkiisa ee dawladda iska leedahay wasaaradda qorsheynta maamulka ugu sareeya ku jirto mashaariicda iyo horumarka la gaarayo oo dhan ee go'aamada laga gaarayo hoggaanka iyo talada dawladda lagu saleyn doonaa waxa aad loogu saleyn doonaa qorshaha horumarinta qaranka ee hortabinta u leh dawladda Soomaaliya wuxuu saacidi doonaa oo laga maalgelin doonaa qorshaheena ugu dambeyntii waxa kulanka soo xiray ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac isagoo sheegay in sanduuqan muhiimad gaar ah u leeyahay Soomaaliya So first of all let me begin by thanking the hard work that all of you UN family and marka ugu horeysa aan ku bilaabo hadalkayga inaan u mahadceliyo bahda qaramada midoobay iyo deeq bixiyasha shaqada adag ee aad haysaan isla markaana aad ku caawinaysaan dadka tabaaladaysan xilliyada ay dhibaatooyinka ku jiraan oo ay u baahan yihiin taageerada waxaan dhamaanteen isku raacnay in arrimaha ugu muhiimsan ee aad ka wada xaajoonayno in muddo ah oo ku aadan maxaa ka qaban karnaa xaaladaha taagan iyo sidee sanduuqa deeq maaliyadeed loo waafajin lahaa ahamiyadda koowaad ee dawladda sida aad u jeedaan waxaa jirta baahi badan oo ka jira qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliyeed waxaan soo dhaweeyneynaa in lagu soo daray isbeddelka cimilada iyo dib u soo kabashada bulshada goobaha dhawaan laga xoreeyay Al-Shabaab climate change adaptation and resilience as part of it I see the term community recovery we as a government would translate that into interventions in some of the newly liberated areas so that they can recover Hassan Kaafi Haji Muhammad Shabeel TV Muqdisho